السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهانتين باخيارته هوذا نقدا ونيساي وامنتي النوغة برتين وربحين نقصو قاري تيغان دو سمار دو دكتو اي عالم كنتي سكره ورك وحوذي كي منا يا حرونتا تلفيشة كيستار وكل يهي مغالا ده هرقيسا وحانا وركي درسو عسين دونا هدير ربين مو انيقو حمسة جامع حسين حمسة هو قدو بدا دوركي كو داود دوتانا داود يالو حكم دا madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seelci iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay kormeereen mashruuca beeraha ee gobolka Gabiley golaha dhexe xisbigaasi mucaaradka wadane ayaa waxay xubnimada xisbigaasi ka saareen xubno ku dhawaaqay garab cusub xilibaan Axmed Diiri Nacna oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka difaacay eedey loo soo jeediyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo agaasimaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay baanka dhexe ee Soomaaliland oo telefishanka Star la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sixir bararka uu wax ka qaban doono wafdi uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa waxay gaareen magaalada Ceergaab iyo xarunta gobolka Sanaag dawladayaal wararka caalamka naga soo gaarayna waxa kamida maxkamadda Brussels ayaa waxay dambiyo ku heshay niman ku eedeysan argagixiso wadankaasi Faransiiskana waxa uu meel mariyay shuruudo adag oo lagu xidhayo dadka soo galay tiga akhyaartaanu jecelahay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.